حقلينا لسي وحن موجودا بيسا عول إن عبد الله ونحر يستاه وعيدا يا لمنتا فحد يا عويس لمنتا ليس ودع فيه يا بنتا أنكو عاطي ما نمنتا وعيدا عيدا منتا هلو عيار منتا عيدا عيدا منتا هلو عيار منتا يعني أنا قوم بدا انت تاسو شغالة دولة دوسة شوي مشار شنيا لباتي لا يوسي لا يقولوا ترى هقل عيد فرحات يوم ما مسلة وانا هم بنيان اشغالها دولة دوسر لما تهدب هقل عيد نلصي وحن موجود بيس عول ان عبد الله ان حريستا يا موجود بيس ساكن مركز شلي اللي يقول حالي ما يركا شيغي بري هقل عيد كي الله بحنا والله حالي وان سيحا وان فرحات وان المي حتى اجر حسنات الله كسيو إلهي إذن كيس إذن كينا هن ماشان الله كخرا جيو halkan waxaan mahad ugu jeedinaa maayirka caasimada hogeyaha dowlad hoose iyo maayir kuxiinka soo wax aqal ciidkii maanta nabeesiyay oo nagu dambeeyay 22 sanoodood baan nagu dambeeyay anagoo aan filin oo mushaarkeena aan qaadanay shan ilaa tan bisha ayaa la yiri aqal ciidkii baa ku xiga waanu qaadanaa maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay maayirkana waxaan leenahay maayir aad iyo aad baan mahadsantahay intaas oo sanadood iyadoo la qaadanin waxa qaliida ee maanta lagaga farxiyay shaqaalaha dawladda hoose xaqaliidu siiyay maamulka cusub ee inta jooga aad baan ugu mahadnaqaynaa anoo ku hadlaya afka dumarka dawladda hoose waxaan shaqaalaha dawladda hoose aad iyo aad baan u hambalyeynaa maamulkayaga cusub maayarkayaga xoghayaha dhammaan mas-uuliyiinteeda aad baan u hambalyeynaynaa waayo sababtoo ah waxaanan horay ugu arag baan aragnay oo ah in 25ka bisha mushaarkiina la siiyo haddana xaqal ciidna loogu daro weliba nala si wanaagsan naloola dhaqmo maayarkii madaxdeedaba aad baan u hambalyeynayna waxaan aanu shaqaalahan dowladda hoose ee arrimaha bulshada muddo 20 sano in ka badan maan halkan ka shaqaynayay weli may dhicin inaan mushaarka bisha 25kayga inta la isiiyo xaqal ciidna la yahay waa ay kow waxaan u mahadnaqayaa maayarka caasimada hargeysa iyo mas-uuliyiinta dowladda hoose ee maanta joogta caasimada hargeysa anigu waa hagaasimiyey maamulkii maaliyadda isla markaana shaqaalaweynaha dowladda hoose aniga ay hoos yimaadeen in muddo 22 sanadooda ay ugu dambeysay shaqaalaha dowladda hoose hargeysa inay helaan xaqal ciidkii ay xaqa u lahaayeen marka ay munaasabadaha ciiddu ay yimaadeen waxaan aad ugu mahadnaqaynaa maayarka iyo ku-xigeenkiisa oo runtii gartay iyo xogeyaha dowladda hoose guud ahaan golaha deegaanka oo runtii gartay in shaqaalaha dowladda hoose ay helaan xuquuqaha kala duwan ay xaqa u leeyihiin oo runtii uu ka mid yahay xaqal ciidkuna xuquuqaha loo ilaaliyo shaqaalaha iyo daryeelkooda waxaan jeclahay inaan halkan bulshada ugu iftiimiyo in mushaharka shaqaalaha ay shaqaalaha dowladda hoose helaan bil kasta dhammaadkeeda iyadoo ay awel runtii bil isgaari jireen mararka qaarkood iminkana aanu sii marinayno in 25ka bisha shaqaalaha dowladda hoose ay mushaharkooga helaan oo wax aad runtii loogu farxo waxa iyaduna dheeraada oo runtii shaqaalaha lagu daryeelaa inay helaan saacadaha dheeraadka shaqeeya in OT la siiyo ama overtime oo runtii shaqa taasina ay si joogtaa ay lacagtaa u helaan shaqaalihii shaqooyinka dheeraadka qabanayay ee dowladda hoose.